رسول كني منا يا مولا كني رسول كني منا يا مولا كني مكو كدشو مدينة نواو هجرودي معاشي مال أدويا ما ندوني معاشي مال أدويا ما ندوني بلد بوفا فينا يوان موتي مرودة هو يذا ونقط يا مضاني أبي. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. بإذن الله عز وجل وحنشعال يا حلقة درنا كقه الله غزوة بدر الكبرى يوم الفرقان دقال كي وينا مدولان كي وينا بدر لو يقالني ودعي بشي رمضان تضبيه توبان كيدي صباح سنينة سنة كي لباد اهجرد النبي عليه الصلاة والسلام إن إن واحد كحصو سنه عبر يدروس يعشرة إنه كقاضنه إنه كفى إذا سنة إنه بعد ذا آت كأوي قيمة وين وقفر لذا وحوي أمة مسلم ك إن إنه دلو استغنى بإذن الله عز وجل. نبي عليه الصلاة والسلام سيد الله أكسون يهي مركي الله صوت صاري وحاو تشوغي مكة يضع الله استضعاف صدي ومرحلة ضعفنا يكون شران وتقدريه وهدي أيتهي أود السياسي مامل يتردقال يتبل شبا لنع والبا لوغا أود بدن يهي لكن الله سبحانه وتعالى أعربنا يهي أو ديارنا يهي أي النبي عليه الصلاة والسلام وحال الله فالصحين وإهجروده مدينة مركي أنصار السودة ويسيئي قرب استاكتي وحال النبي عليه الصلاة والسلام وبلابي بلشدا إن أمدايه ولا ليه إن لو دياريه دين تعالى سبحانه وتعالى سيدي أفك اللوغوه لنا يقعنتنا اللوغوه ليه مراحل بضن بجهد كصوم مري مرحلة دي أقدم بيسي وحلوا فصحين الجهادان أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير مركي الله فصحي دقالك الله فصحي أي النبي عليه الصلاة والسلام وحو إعلامي دقال كدنا وحو يقال هذا ويقوه الرئيس قول هذا صوصارتي النبي كدش عليه الصلاة والسلام أما حرنتي مركزكي مركان لوغة تلين يا عرب لوغة تلين يا أم بكاء نبقى عليه الصلاة والسلام مرها دو قال حالة دقال وحقادنا يا أسباب تيس وحبال لحورامي سردون ندي ساشقيني النبقى عليه الصلاة والسلام وحن نبقى أخبار تكوها لي سفر آدوين وقريش لاذا هاي أمكا كالصوبحي وكالصعود الشام إني صوبحين بشي جماد الأول إلا جماد الثاني أيا وركان الله لي والله بحي ماشي اللي قفي لي وحا لتغيق ونعفي وأقد بحق الشام لول كان هذا السوري فلسطيني لو يقان قياس تواهيان سفر كاسي حلق وصول نقون أيوه وحلو شاقي النبي عليه الصلاة والسلام حقد دنبوكو قادي قافي لدي أما سفر كي أبو سفيان وهو قامين أيي أو لعق يذهب يهنتب بدن سيدا مكوس سيدا إن يحوي يسول لابتين رك صحابة أبو دري حكتي بيصوه بيان هل كائن مريان يهل كي كسوا أديهم بل أقادي طبعا النبي عليه الصلاة والسلام صحابة ذي بو أمر كسي عدي الديارة قال هذا فركو ذينا كقيب قادته وصفر كي قريشي دي وينا إنو سور دوادي عدي ودياري دوني سينا كقيب قشينا يؤفر انتهي نبي كمات كان عليه الصلاة والسلام انتي كفك فوقيد حافظها سنتر كأنا عوالي يحافظها ششكوي الدقنا إن بضانو كم إذا وركو مقارن لمن السوقين لكن انتي سهلي سي وركو قاري يا انتي دنين سي نبقى إني رعد عليه الصلاة والسلام أما كانت هايسي أي أديار قروبي إن أي سفر كاس قالوا أي لا ضحي إلا صور دعيه
waxaa loo soo dhicinaya waxay ahayd awalan muslimiinta xaalkoodu inuu isbedelay oo ay awood u leeyihiin weerar inay qaadaan in la muujiyo. Mar labaad waxaa la doonaya cadowga in la xanuujiyo. waxyaabaha ugu badan ee dadka lagu xanuujiyana waxaa ka mid a dhaqaalaha ayaa ka mid a. mar saddexaad xoolaha gaaladu ay kusoo adeeganaysay safarka lagu soo daray qaybo badan oo ka mid a waa xoolihii dadkii muhaajiriinta ahaa laga dhacay oo rag badan oo maalqabeenna abaa jiray oo xoolahoodii isku furtay si ay u hijroodaan oo hantidoodii maguurtada ahayd iyo tii kaleba lagala wareegay. markaa dadkan saxaabada ee ku duulaya laftooda hanti badan bay ku lahaayeen oo xoolihii laga dhacay baa ka mid a xoolaha meesha maraya. asbaabo badan ayaa nabigu u danaynaya calayhi salaatu wasalaam gaalada in laga soo qabsado. waxaa baxay ciidan waxa weeye gaadhaya 312 ayaa madiine ka baxay. ujeeddada ay u baxayna ay tahay in gaalada laga soo qabsado, furka laga soo qabsado oo waxa weeye ghaniimadaas lagala soo wareego si waxa weeye muslimiintu awood dhaqaale iyo mid ciidanba ay uga helaan. Abu Sufyaan hogaamiyuu ahaa, laftiisu waxbuu xansanayay, waxbuu wareysanayay, xoga iyo xuuraan uu helay, wuxuu ogaaday khatar inuu ku jiro. markuu dabagal sameeyey ee uu xuuraamay waxaa usoo baxday nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisu inay aada ugu dhow yihiin oo ay doonayaan safarkan inay la wareegaan. waxaa la socda Abi Sufyaan waa 240 nin oo dadka burcadka ah ama jidgooyada u gelaya ka difaaca. laakiin ciidan xoog leh oo ciidan dhan oo soo duulay ka difaacaya ku talagalkoodu ma ahayn. Abi Sufyaan laba tallaabo u qaaday. tallaabo waxay ahayd inuu gaaladii maka joogtay uu yidhaahdo hantidiina soo gaadha, nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa kusoo dhawaaday oo doonaya inuu dhaco. tallaabada labaad ee uu qaadayna waddadii lagu yaqaanay ay mari jireen inuu ka bedasho waddada xeebta uu maro. safarkii waa badbaadiyey, warkiina gaaladii waa gaadhay, gaaladii way isa soo bahaysteen oo way soo baxeen. waxay u soo baxeen safarkooda inay dhacsadaan. markay meel dhexe soo marayeen baa Abu Sufyaan gaarsiiyey in waxa weeye safarkoodii Ilaahay u badbaadiyey, muhimmaddii ay u soo baxeenna inaan hadda loo baahnayn ay iska laabtaan. waa la tashaday. rag badani waxay yidhaahdeen mar haddii safarkeenna Ilaahay inoo badbaadiyey dagaal umaynaan soo bixin, safarkeenna inoogu muhiimsanaa aynu laabanno. Abi Jahal oo datiisu ay ka socotay ajashiisu halka ay ku ekayd ayaa wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay inaynaan laabanayn, raggii ku taliyeyna aad buu aflagaadeeyey oo wuxuu ku tilmaamay inay cabsadeen. waxa uu yidhi ilaa aanu meeshii tagno Bader, ceelkii Bader, oo habluhu noo heesaan oo khamriga aanu ku cabno geelana naloogu gowraco oo aanu ku damaashaadno carabinana maqasho oo naga haybadaysato ilaa aanu sidaa yeelno wallaahinana noqonayn. dhinaca kale nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday safarkii inuu badbaaday oo ah ujeeddadii loo soo baxay, gaaladiina ay soo baxeen oo dagaal ay diyaar u yihiin, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu u sheegay xaqiiqada siday wax yihiin iyo gaaladii inay soo socdaan oo duulaan iyaguna ay yihiin. xaaladda ma dagaal baynu u bedelnaa mise waynu iska laabannaa mise talooyin kalaa keenaysaan? nebigu saxaabadii buu u bandhigay. muhaajiriintii oo koobnayd ayaa hadalkii isu daba maray oo yidhi diyaar baanu nahay. nebigu wuxuu yidhi ashiiruu calaya ayuha annaas, isagoo eegaya ansaar waayo ragga ugu badan ee meesha maraya iyagay ahaayeen. heshiiskuna wuxuu ahaa madiine inay ku difaacaan, laakiin duulaan magaalada bannaankiisa in la qaado layskuma ogeyn. iyagiina waxay yidhaahdeen nebi allow, waxaan u jeeddaa saanu u fahmayno annaga ayaad noo jeeddaa, annaguna diyaar baanu nahay, haddaad badweyntan na gelisa waa kula gelaynaa ee sidii alle subxaanahu wa tacaala ku amray ku soco. markaasuu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam,
markaasaa xaaladdu isu bedeshay, xaalad dagaal isu bedeshay. ilaahay waa ka warbixiyey, waid yacidukum اllah ixda الطaa'ifatayni annaha lakum watawadduuna anna gayra dhaati الshawkati takunu lakum. waxa weeye ilaahay waxa weeye wuxuu idiin ballan qaaday labada mid, inaad safarkii quraysheed gacanta ku dhigtaan oo iyadoo dhaawac iyo dhibaata idin soo gaadhin aad la laabataan hantida aad ka u badan, iyo intaasi idin dhaafto laakiin dagaal iyo dhiig iyo dhibaato aad la kulantaan. watawadduuna anna gayra dhaati shawkati takunu lakum, oo idinku aad jeceshihiin ta dagaalka mooyaane ta kale aad jeclaysanaysaan. oo nafta bini aadamka waxay iskaga tallaaleen xubu dunya inay si fudud wax isaga hesho, si fudud guulo ay u gaadho, dhib aanu soo gaadhin baa nafta iskaga tallaalan. tii alla doonayay baa dhacday, waa la iska hor yimi. waxaa halkan dhinaca muslimiinta kasoo jeeda 312, laba faras bay wataan. waxa weeye diyaargarowga seynu sheegnay ma xoog badnayn, oo si habqanaa loo soo baxay, oo safar ganacsi in la soo leexsado ayaa lagu talagalay. hubku aad uma diyaarsanayn, raggu aad uma diyaarsanayn dagaal, ghaniimo iyo xoolaa loo socday. waxyaabahaasoo dhan asbaab ku xeeran bay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii la socotay. dhinaca kale waxaa ka soo jeeday 1000 wax ka badan oo ciidana oo ku soo baxay hantidoodii aadka u xoogga badnayd ee sannadkaba ama bilo ay ku noolaan lahaayeen safarkoodii, oo nooc walbale dahab, mariyo, raashin, waxyaabo kala duwan, agab kala duwan ay ku jirto. la yidhi xoolihiinni baa la dhacaya, welibana waxa dhacaya raggii shalaydii ka tegay ee waxa weeye mustadcafiinta ahaa, oo haybadooda iyo makaanadooda iyo sharaftooda ilaashanaya, oo xamaas badani ka guuxayo. 100 faras wata, hanti aad u badan wata, geel badan wata ayaa waxa weeye soo baxay. halkii baa layskaga hor yimi, dagaalkii baa waxa weeye dhacay. tafaasiisha inoogu muhiimsan baynu ka qaadanaynaa dagaalka, duruusta iyo cibarka laga qaadanayana darsiga dambe ayaynu insha allahu tacaala kaga hadlaynaa. dagaalkii markii layskaga hor yimi waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ducaystay, asbaabtii la yimi, ciidankii habeeyey, carbiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, macnawiyan wa ruuxiyan dhinacyo badan ciidankii laga dhisay ay dagaalkii sidaa ku galeen, iyadoo laga badan yahay, iyadoo laga xamaas badan yahay, iyadoo waxa weeye asbaabo badan ay gaaladu wadato, ayaa haddana alle subxaanahu wa tacaala uu u hiiliyey nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. malaa'ig baa ilaahay soo dejiyey, waxa weeye u hiilisa alle subxaanahu wa tacaala nasrigii sibuu soo dejiyey. natiijadii waxay noqotay gaaladii welibana in madaxdoodii u badan 70 in laga dilo, 70 madaxdoodii ay ku jirta laga qabsado, meel 70 ay ku dhinteen, 70 nolol lagu qabtay, dhaawaca dee ka imanayaana aada buu badnaanaya. muslimiintiina waxaa ka dhintay waxa weeye number aada u yar, 14 wax ku dhowdhow ayaa ka dhintay. guul aada u weyn ayaa alle subxaanahu wa tacaala meeshii ka dhacday. waxaa ilaahay uu ku tilmaamay wamaa anzalnaa calaa cabdina yowma alfurqaan yowma iltaqa aljamcaan, maalintii gaalo iyo muslim ummadda nebi maxamed isugu horreysay ay iska hor yimaadaan ayay maalintaasi noqotay. waxay noqotay maalin alle subxaanahu wa tacaala xaqa wuu hiiliyey, waxay noqotay maalin gaaladii waxa weeye alle subxaanahu wa tacaala uu hoojiyey. khulaasada ama dhacdadii ghaswatu badar markaynu soo koobno, dhacdooyinkeedii ugu muhiimsanayd intaasay insha allahu tacaala ku kooban tahay. wixii cibar iyo cashare ku suganna xalqada dambe insha allahu tacaala
أيانو كجهد لي والله أعلم. صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.